بسم الله الرحمن الرحيم. ولكن وحكاها اللي انجير محمد هيب حرسي وحن سلامة يا دمان ومدري سومال لان مضح يا شعبة وحن سلامة يا سلامة السلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما انت انا قال كسوق لي لايف وحن سوق لي أرين ودكين عن لسوق بوناتي وباهن إن لقى حظه أيام روينا كحظه أرين تاس وأحدد مسافرة ومجالد اللي هذا حمر لوجو دقي قاد الطريق لوجو قبصتي بس بور كيستين و هابا سبور سومال لانا و دولد كينيا في سسارتي انا انتي كاقادين اي جه جهين ارين تاس و رنتي ارين ادي الفول حنا و لغا قد عاي ميل داد كي با سبور كوتي خرش كبحيي مسافر كاها دنتو دو سعودي ان دريق الله فريستي و باسابوركي لغا جحجحي باسابوركنا رير سومالي تلياني موفهن سنية معنية دو حوية واد دالكو قل وادا كاد كتميد بالاقوا قوة سنية وادا كاد كسو عطو ايانا كم السولة انو كوو قل هذا واد كيسة يو انو كو ديدو عدي دريق كو فريستانا رمتي و برعد برعد ويقولون أن سومال تلانين هاي مبرع بدات دريغاية دادك وفريستا بداها أدونك فريستا موانتا نوحي كينان دادك ري سومال لان إن هاي أفريستان إيربوت كودي لكن مدبئ لو سيهين تي لو سيهين واحد تهاي مالي كستا إيربوت كنووي مادان إن تلافضاً لغا قادي كارو لغا عرقوسان كارنا دوي اوغيهين مركاد دقونيما يكولتا هاي ان اي يوغيو آن اتال لهين هادانا دادكي اي ديبان واحوية واحن اوغنا هاي خالدات بدان اي نوسميين دادكا سوماري تلياني لحلان كيد دي قفك ساوو قرنيا دو شيغ مايو لبتين اوغي ستيل لحلان كماركان وطقني يو سامان تيهين و تلياني قاب كان قبيل كمان تأسامي سيهين داروت كاسي كونفوريد يو هوية انتاسي اسكوهيستان مشا هل كان يقول دي ماي ميقو إلا سلحا قلوم با اون مشا اسوقف ستيوح ولا بدا قلوم ماي ميقونا يقول هكا تشوين ومركا ايان او تقني تدكين يو دي قارنا دا عاديين قارنا قبيل باوضو او سلكا بدي ننك كلا وانو كلو قوني وحوين عبد وراق الله ونحستيو بنو قشيكيو وحيري ساسي او وذي فردينو نيوان كان ايلايدونا ايوغونا بايدابي كو اوضناينا وحيدوني انتليانيقا انا قوني ستاق ويدستان مركا تجيبادينا هاي سيشان تيسو مناد بان نيوان كي اوتاقنا ما ميقاها وانو سوالات قبنين وحان كو قصبنا انا حمر صور راعانو سومالوين بعد الدونان سيدي بنو قصور راعين مركا وحوين ورطا نيوان كان رمتي تحسوقي يدعي يبوب كي ودكين بوبين كسكو انتا ساينو كستين وحويان انتا انو مكح كاسو نقني الدولد نمدا انو كلاسو نقني وحيني امانة دين وديبنا الى امانة هيدا وحان الله هينو وها يوميو كلاتا ميلا هين ووحين وديبنا ولاتقنا يقرو وايين انا انو لفر سميستان بركا وحيني ومدب ولاسو نقني هورانا دي سوالو تريوحان الله هو ها يميو كرياته مركا وحويان انتان دول ما لسو نقوني لبتا انو قيستين نمان كاني ايان هالكان كوخوري انو قو وليبا كحو قوين ييغا ومقران سادة اينو مقران سادة نهايدات كحو قوين ايه هدنا انتان اتشوق اتشوقين ايان انو قونا كما هذا دولدان حتا في العلم ما سميسو وحويان
Soomaalitan yani waxay surtaageen horumarkii dekedda berbera laga sameeyay gabiga way surtaageen oo baarlamaankoodu intuu isku yimid shir ay qodob ku qaatay in ay adduunku maal gelin karin dekedda berbera oo dadkeedu saagu dhinto waynu ogeyn oo 1960-kiina markaynu u tagnay Soomaalitan yani timcad Allah una xarsay gabigiisii wakiil ahaa dekeddana dadku waa qaado baarlamaankiina dad way qaateen midhihii ma sii garanayo laakiin ujeeddadu saasun bay ahayd timcad uu lahaa dekeddiina way qufleen baarlamaankiina way qaateen wax kasta way dhaceen marka markaan iminka dekedda d b wol ay damacadeen waddankana horumariso qodobkii ay soo saareen ee ugu horreeyey baarlamaankoodu wuxuu ahaa dekedda berbera lama horumarin karo weli baarlamaankaasi intay isku tageen ama dowladda soomaalitan yani qodobka may soo saarin ciidamada ajnabiga iska saaro una waddankeen hagaajisan laakiin markasta waxay ku foogan yihiin sidii ummaddan ay xasuuqeen ay diyaaradaha ku burburiyeen ee reer soomaaliland ay u baabi'inayeen si ay mar labaad haddana u baabi'in lahaayeen taas waa mid waxay isku dayeen talabaad inuu adduunku cunuqabateyn ina saaro waa kuwii dowladda etoobiya u tagay farmaajo waa kii yidhi saddex goosood isbeddel baa dhacaya isbeddelkii dhacayana wax kale muu ahayne wuxuu ahaa kii uu abe axmed tikreega rabay inuu meesha kaga saaro buu ahaa isbeddelku isagana waa la isticmaalayay isaguna midduus lahaa abe axmed ka gaar wuxuu ahaa soomaaliland cunuqabateeyo yaan safaaradii waxba toona etoobiya ku lahaan ganacsiga ka jooji wax kasta ka jooji cunuqabatee ha dhintaan haba fakhtiyaan waa tii u suurageli weyday abe axmed waa kii isaga ku danaystay isagu waa kii caruurtii reer soomaalitan yani iyo kuwii soomaalidaba ku guray dabkii tigreyga waa kii abey soo dhigay meeshiisa calankii ama saxabsida maabkii soomaaliya talyaani iyo kii etoobiya la isku diray abey axmedna waa kii waxaan noqonnaa dowlad keliyaata annaga iyo soomaali talyaani farmaajina waa kii dafiray abe axmed markaa wuxuu nagu yidhi waxaanu ku heshiinay inaanu hal dowlad wada noqonno marka isaga wuxuu islahaa soomaaliland cunuqabate laakiinta waa u suurageliyay taas waa mid ta saddexaad waxaynu ogeyn xoolaheennii xajka loo dhoofinay ummadda soomaaliland iyo weliba kuwa soomaalida ay ku nool yihiin inuu cunuqabateeyo oo uu sacuudiga waraaq kula soo seexday in reer soomaaliland mase dowladda soomaaliland iyagoo warqad ka soo qaadeen ogolaanshaha wasaaradda xanaanada xoolaha aan la dhoofin karin xoolo berbera hadda wasaaradda xanaanada xoolaha ee soomaaliya waa wasaarad fadhiida oo aan shaqaynin oo waxa weeye aan iyagaaba xoolahooda ku fulayn ujeeddaduna horumar iyo bilaantinimo ma ahe waxa weeye waa ummadda reer soomaaliland burburi oo cunuqabatee taana waa tii suurageli weyday ee uu sacuudigu magaraasaa diiday xoolina waati si lagu ogolaado waxaa taa dheer waqtiguu farmaajo ka ahaa ra-iisal wasaaraha soomaali talyaani dowladda jabuuti wuxuu kula heshiiyey inay halkaa ka furtaan maxjar si xoolaha allah mustacaan loo mariyo jabuuti markaa leyn buu soo xidhay halkaa jabuuti maxjarkaasi laga dhoofiyo xoolaha soomaaliya oo dhan sacuudiguna ay ka qaato waa la furay laynkii laakiin de carabtu waxay baratay ilaahayna meesha wuxuu ka waday carabtu waxay baratay magacan la yidhaha berberaawi xoolahani waxay ka yimaadeen berberaawi berbera marka xoolihii jabuuti la geeyey ciidamo kam way odhan weyday waayo carabtu waxay doonayaan de xoolaha ay u barteen ee berbera ka imanaya hilibkoodu macaan yahay habkaa ku socda ayay barteen marka taasna farmaajo uu ku fashilmay waqtigaas ayuu farmaajo saa sameeyey sheekadaa mid baan raacinayaa farmaajo adeerkii afweyne isaguna waqtigii uu meesha walaaqayuu dadka reer soomaaliland magaraasaa u cirib tirayey ee qabiilooyinka isaaq iyo gadabuursiga iyo dhibaantaana isku dirayey dekeddii berbera wuu xidhay waxa uu qandaraas ku siiyey dekedda jabuuti dowladda jabuuti in halkaasi bariiska imanaya reer soomaaliland uu halkaa kusoo dego uu saa inoo cunuqabateeya bal hadda ka warama yacni waa cadowtinimada waa heerka ugu sarreysa weeyaan
عادو تنما كحن هواي راتي ما شرتو وحول الله حتى الله مستعان دولدها ما صدتك سكسو ديالك ادون كي لبات دولة جرمك هيلر دتك الساس وما يقل جرين وهفكا اي مكا سومالة يعني الا لحنك الا ما ورقم ما ينتدك ريال سومالة وما يقل جرين دولة دي بقران سا هيلر ادون كي امكا لقع عمباريا ساس وما يدقم جرين مركا وحوان دولة هيلر او هاي دولة دي آدي ضد بدن ليسي وحسوق دي حدنا وحيا بها قاركود سدود فرماتو كنت هاي مكري سومالا كومي اهين مركا وحويان وانين دب اغفر سنة دات كان ولالا مودينو بل هاد حير كان لا يلان دونو وانين دب اغفر سنة دات كان وايا دات كان وحويان وعدو روينينا بابيان هرئنو بابي وحكستان نقسمي ايمانتنا وحويان تي انو غوضا مانتو اغود ما يسيب باسا بورك سومالا ادونك في سيي ila duks murtaay kraane oo dadkii magaraas musaafirin taa waxa weey qofka musaafirka sadaqada uu ku daray rasuulkiina cali sallallahu alayhi wasallam ilaahay ku daray dadka musaafirka waa in sadaqada la siiya waxaaba ay ku waajibtahay sidoo ay ka mid tahay sadaqadu qofka qaadu dariiq ee dad safar maraya qaadi cod joojiyana waxa weeyaan ilaahay baa ciqaab iyo xisaab weyn buu la kulmaya oo aad iyo aad u xun marka waata maanta dadkii masaakiinta ay safray wili wad dad ah ee nagu shaqtay adna aadan dad aqoon leh oo magaraas dhaqaatiir oo daweeyay xitaa Soomaalida yani markay wadankeena yimaadaan laftooda halkaas ku daweeyay ayay ahaayeen oo ah dad magaraas afkaas u socda marka taasina waa taas waxa weeye markaas Allah mustaan hadba aan ugu noqdo Soomaali talyaana waxay la wareegtay hawadii si kastaba ha kula wareegtay iyadoo magaraan saate haf ku qaadatay ilaa xukun kuma qaadanay taal ma lahayn adduunkuna wuu diidanayn la siiyo maadaama khilaaf jiro Soomaaliya iyo Soomaaliya asay sheedo way qaadatay oo siyaasiyiinteeni ayaa arintaas qayb ka ahaa inay u fududeeyaan Soomaali talyaana inay hawada qaadato hadii kale hawadeena ma qaadan karteen taas waa waxa magaraan saa aad iyo aad aynu ugu dhibtay maantana waxa ku filan dawladdeen oo tirahdo uun hawadi Soomaaliya waxaanu ka xidhnay diyaaradaha janabiga diyaaradii kormeerisay cashuurta iska bixiyo Hargeysa kaalay oo cashuurta bix intaas ma ku filan diyaarad kasta way ka bayrisay marka arintii dawlad Soomaaliya u sameeyay weydan aanu ilaa imkaasi ma fahmin waxa weeyaan la taliyayaasha farmaajo imika farmaajahan halkan fadhiya la taliya waxa ay la soo istaageen warbaahinta in xasuuqii Soomaaliland ku sameeyay afweyn ee 300 kun qof ku dilay uu sax ahaa diyaaradii lagu waray inay sax ahaayeen iyagoo yaani ilo sanba waxaan aynu u geynay dawladnimada aynu u geynay inay iyaga amaana ku ahayd dawladnimada aynu u geynay Soomaali talyaani inay dad iska lahaayeen oo magaraasa de saaci wuxuu tweetada u leeyahay ayaa hayd de xoola aynu ku darsanay de xoola aan magaraasa lagu darsanay hadiyad ma ahay markii la doono laga soo qaadanay marka taa ma fahansanayba waxay u haystaan suu iyaga talyaanigu u lahaa in talyaanigu iyaga u lahaa ugu meesan jiray tabti u talyaaniga u lahaa iyaga ayay inoo haystaan inay inaga leeyihiin na leeyihiin oo xitaa inoo ma haystaan dad muwaadiniin oo reer Soomaali markaan isku jirnay Elonjay Soomaalidii magaraas isku tagtay aynu ahayn labadii gobol markaan isku tagnay xitaa inoo ma aqoonsanayn muwaadiniinta koobaad waxa inoo haystaan muwaadiniinta dambe waayo wax xaq oo ahbaratay siin jirin ma jirto dadkeena aqoonta leh markay ku shaqeystaan ay aqoontooda miirtaan waxay ka dhigi jireen wax loo jiray buulka buulkay geyn jireen hebel buulka laga dhigaad maqliisa marka xamar joognay buul waa buulku ku jiraa yaani waxa weeyaan shaqadiisi ayaa u haya mid kale oo jaahila wax laga keenaya miiga oo da qabiilka afweyna ah marka miiga laga keeno waxa weeyaan kiiba waxa ka roos baranaya muddo yar kadib isaga waxa laga dhigaya waxa laga soo qaadiya hoggaanka u hayay waxa laga dhigaya buulka
كيف مركا مش الكينية وحوي مركا موادين ربك وما قوسين وحكوا قوسين موادك ضمبي مركا تاسيب مك حت قاركود مسيه إن الصحة هاي إن الحصو غير سمالا وأنا تلوب هاي هاي إن وقالن ضد كينا من يرد عروتينا وأن ضد كاسي وحوي ميدو ضمبي يسكن قشة ضمبي أين إن قد حيني dadkii qodob kale aan ta ku dareeyay waxa weeyaan dadkii in xasuuqay ku diyaaradda waday kuu dadka kullahay xamar laftigeeda ayaa maanta xamar ka haya xil xilal baa ka indhooda farmaajo dadkii diyaaradda waday kuu xasuuq geystay kuu carurta kullahay shay afarta ka inaan iyada waxaan la ogeynba in dad aan bal laayo lagu leeyahay xamar wixii kullahay حمر بيمان تحرك هيا مركا وحويان كسومات اللي يعني يقد الله اللي ما يندس كاس الدم بلياش وحويان دس كاس الدم بلياش إن جونا وانو جبنو كمان عند بتجين عالم كان أمينا شيجين حكومة دي هنا كان دم بينا سكما يحاولن مركا أرتا سوارة اللوب بهي شعب كسومات اللي هنا عماس قفصان هنسوي سجيان ay dadkaasi han geystay dhibta iyo xasuuq si u soo qaban lahayn inagoo inaan filigood qabno xukuumadda Soomaaliland ay qayb weyn ka qaadato marka dadka waxa weeyaan Allaah mustaan taliskan ka dhisan filigood dhiglay gacanta ay ku hayaan shisheeyo isagoo italkiisana ognahay sidoo yahay كيفي سوى وحو كتشرا بس سوشيال ميديا وحكا لا دولة ماها واتيفيق ايو كتشرا سوشيال ميديا وهلا وحن لقى سنة مدل الى بيلي ووسيل كمالية دوغوما عابا وبروغرام بو كشي كيني دعاية دا تيفيق انفرسل بو كادلي وحو يلي برنامج كان عنو امكا سامين انه تيفيق انفرسل انو دادك كلاح هادلينو العقتي سوحب حيو سميي ميدو أفريكا فاللي من كاسينو كسوينا وضع هذا كسوينا إن أنو دولدين وان ليابا دولدي سرايان ليابا تنمسيح في الحلف سوان ليابا دادك عين كاس أي أوجيهين وحي كدو سنيان أي ولاحظ ليان وحوي وآرين رتي آد إيا آد إيا آد خلط وآه وآه إن هذا لدينا أقبحو marka aniga si maaliyadaha wuxuu lahaa lacagtan barnaamijkan ku sameeyna TV gan yar waxa bixiso naga caawisay midowga afrika ayaa naga caawisay halma hadal kuma jiro midowga afrika ayaa naga caawisay marka dadka sidoo gacanta saa lagu hayo ee aan waxba tirsan kareen il kaliya tilayna ishaana Soomaaliland illa lix kusal buu lixdinkii illa maanta kaga aarsanaya ee maray dad xasuuqan maray caruur laayaan mar ay nin naagtiisa ku qabsaan oo ka furtaan mar baabuurtii dadka xoogsatay Sacuudiga khaliis ku soo shaqaysteen ay barbara kula wareegaan oo yidhaahdaan ma geydaan waxaas oo dhan oo dembi ayay naga galeen marka anigu maanta halkan ku soo qoray shan qodob oo dowladda Soomaaliland dilob hayn ka ficiiso وما فرديه معارض كسيده ودنيو كلي ان ايو كواسي في العلي السمعيان حتى كهلا كهلا مايان في العلي السمعيان مايان وين بوبابا كل حجرة يو كوا بدنو كل حول الصومالي تلياني ولو بهاي هاي ماشين لك سارو لكن ما انت حكومة الصومال لا وحفرية وشعب كصومال لا كعط فرية شعب كصومال لا بارتها ما انت انو كاضليو لما انتو دوير ربان الدولة نوحة وش قيسة وحين وش عيب كوش قيسة وش قالي خادم وياه مركا جو أنا ذا شعب كدونة يا إلا فليو أيام هي ما دولة نفوس مركا أنا وقت ألقى حكوا قري شن قطب أيام سوقات وما أنت لوب هاي هاي دولة سومالا إن هي أرن كما أنت دعي كقفل عليسو والسومالي تلي يعني وقويس كويسو وايو نقاري إنك ما سوقلو waxaan ugu habraynaa ma jirto waxa kala hadhowba ka hadlaa marka shan tan qodob ayaan rabaa inaan idin faahfaahiyo ka koowaad wuxuu yahay in la xukumo qof kasta oo cadawga
كتاجيريا و سومالان بربريو قف كستا و رير سومالانا و عدوغو كتاجيريا ان سومالانا بربريو و ان وحويا لحكومة كو هانتيسا لغالوريغا و عيدك لغوريجيا اما عرط عيدنك وحلقو برا دادك عالنكا inoo qaadanaya inaga xanaajinaya way weynaga xanaajinayaan calankii la inagu xasuuqay ee lanagu baabiyay ninkaynu horwood wada waa qof ina daandaansanayo inaga xanaajinaya waa shaydaan shaydaan weeyaan waxa weeyaan dee ninka gaalka diinta islaamka necebda kitaabka inta soo qaaday ayuu kitaabka ummadda islaamka hortooda wuxuu doono ku sameeya kacalanka buluuga ah ama boor ama inagu horruxaya ama laascaa inagu ruxaya waxa weeye uu inagu caragsanaya waa daandaansiyo wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay ummaddii la xasuuqay saddexda boqol oo kun ee qof ahayd ee aan weliba dadka qaarkood ilaa maanta jaan iyo cirimaal ay dhigeen aan la garanayn ilaa dadka qaar baa nolol lagu haasoon la garanayn iminka meel ay joogaan inay dhinteen inay nool yihiin aan war lagahayn markaa dadka calanka ruxaya soomaali talyaani ujeedadu waa aragsigaa shaydaanka marka tallaabo adag in laga qaado weeyaan si aanay ummadda u dhibin dadka xamar u shaqo tegaya ee xamar u shaqaynaya ee uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dubbe ee kaaqalka sare haysta ina xaashima leh magaciisa kuwa kale dhammaantood cid kastaba ahaadaane qof kasta oo soomaali talyaani u shaqaysta in xadhig la xukumo ugu yaraan 30 sano in la xido oo markaa loo quuskooyo adduunkuna u arko dadkan inay yihiin dad dembiilayaal oo dadka soomaali dowladda soomaaliland shicibku u aqoonsan yihiin dembiilayaal oo aanay wakiil ka ahayn kaas waa mid in dadka soomaali talyaani ee jooga soomaaliland degin in dad badan baa inanoo reer soomaali talyaaniya in lagu soo rogo in sharci ay qaataan waa in dadkaasi la siiyaa sharci ciqaamada oo ay qaataan oo waxa weeyaan dee qofka saabada xaqu wadanka ku leeyahay kii shaqo ka haysta shaqo ka qabsaneed ee si fiican loola dhaqmo kii kale rabada deganaansho iyo shaqo inuu ka raadsado wadanka isagana dee sharci la siiyo laakiin waa in dadka reer soomaali talyaani ee jooga soomaalilan lagu soo rogo inay qaataan sharci deganaansho ah ciqaamad in loo sameeyo qodobka saddexaad waxa weeye in cashuurta dadka sita baasaboorka soomaali talyaani ee aan ahayn reer soomaaliland waayo dad badan reer soomaaliland ayaa sita baasaboorka soomaali talyaani markaa dadka waay baasaboorka cid kastaa way qaadan kartaa dee soomaali badan baa mid baasaboorro maraykanaseeto ajnabiga marka layaab ma laha haddii qof reer soomaaliland qaato baasaboorka soomaali talyaani dee layaab ma laho adduunka waa la qaata baasaboorada laakiin labaun baa la eegaya qofkan reer soomaaliland miyuu yahay baasaboorka soomaali talyaani sita qofkani baasaboorka sitaama reer soomaali talyaaniba haddaa markuu yahay reer soomaali talyaani ee uu airportka imanayo reer soomaaliland boodada ama xadkaba waa inuu iska bixiyaa cashuurta ee baasaboorradan ajnabigu ay bixiyaan oo kale $60 waa in laga qaado halka iminka laga qaado $15 waa in $60 laga qaadaa cashuurta la kordhiya taas waa laba waa waxa weeye waa qodobka saddexaad ka afraad in wadahadallada inoo dhexeeya inagii soomaali talyaani habeer haate la joojiyo waayo wadahadalladaasi dadkii iminka aanba qaadi lahaa meesha ma joogaan waxa maanta meesha jooga waa dad cadowga oo raba ummadda xasuuqa ay u geysteen iyo dhibtii ku raaxaysanaya oo raba inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad lu gooyaan ummaddan baabi'iyaan marka waxa weeye si looga fajognaado waa in wadahadalladii kow la xidhaa laba waa in wadahadalladii dadkii qaaday ee reer soomaaliland bilaabay oo wadaa sidii wasiiradii siraayo oo kale su-aalo la weydiiyaa oo baaritaan la sameeyaa cilmi baaris la sameeyaa khaladku meeshuu ka yimid wadahadalladana sababtay u furmeen sababtay hawadeenna u wareegtay ugu luntay waxaynu ka faa'iidnay waa in la sameeyaa cilmi baaris cadaaladeed oo hay-adda cadaaladduna soo hoos gasho
هذا عدد هو سمادان أولا بارو وحيد دنبي أمت الله يقرنه قار له بارو وهذا الذي خرج كين واي ماشي خرج باكو بحي انت صور باستنبول لتري وتيل للصيح ذي الأمت خرج كي كب حي العاكت وعلاكت عشورت إن عيرار كب حي ماها مركوا إن أرنتاسي دب له بارا والأوغادة ورمحا قال إيقرا هذا إير waxba iga soo dhigalay marka waxa weeye waa in la ogaado la ilaawo lacagti ashuurta ahayd maxay naga baxday wada hadalladeena intee ayaa daacad looga ahaa Soomaaliland imisa khasaare ah imisa faa'iido inoo noqday hawadeenu sababtay ku wareegtay hawadii Soomaaliland adduunka intaas sanado diidana in lagu wareejiyo Soomaali Talyaani ee laga baqayay khilaafka waayo hawadu waxa la rabaa diyaaradu inay meesha aamin ku maraan هذه كلمة سيئة. مركا لها محا خلد أو وقت يداسي دعاي أمس الدولة دي هوري. خلدات كي قلين محا كمدة. وإن لو يديا تكلاوا إن لقود درا دو هذا المصبح اللفت جيد هو دي كمي دبتي كماني هذا الولي. سبب تقول واحد دو هذا المصبح عبدي أيمن شوكتا هو دي كمرا هذا الشو كماني دبتي مركا سواش أنا وين السعودية وواحد ويان جدي وناكسن وعداليين ومقرصة بارة خلاصات كده عي وظهر إنه كينا سبب الله فري وحاسودن إلا فرو على الدنيا لو نصوب عندكوا سؤالها لويدية تذكر وظهر على سجلي ومنته مركا وحيد خلاصات كلنا تشرع يلقوا قادو وحي وناقص سمي ومدنا دي لوغو امارو لبد واخ ويا و ايمانيان او ارتاس سدا كوتمد قودب كشناد هان كشغي واخ ويان ان دولته الصومالي ترياني دولته الصومالي اقونسي كلا نقط واي ما انت مركز تبع دولدن الصومالي مركي كاد دولته اي مسو سيغدينا اي كهادليان دولته الصومالي ترياني وحي راهدان دولته فدرال كي الصومالي كما عارف مركا واخ في عن ان اقونسي لقلان نقدوه واي نمان كوا قنصرين تمحادوا قنصرين سن نمان كوا قنصرين وعدوا كدربين كوا بيوت كا كل حضية وشين كيري لصوصي لي داور كوا بس وطن كاجا برضنا أنتم حضة يسقوا برض كلنا كود مني وطن كاجا تمحادوا قنصني محا قنصي واحد وا قنص توا دغني من يناير كم مركا واحد لو بهاي هاي إن دولة الصومال هي كان نقطة أقنصية يجمع فدرال كأقول دولة مقرصة الصومالية وأنا هبل أتوح أقنصية أنا مقرصة كيل مركا وحوي وطن كان صومال لأن قيمة وين عيون مقفلية إن تاس أو السندات وحوي الله مستعان كل سقال بقولي لحدك إلا ما أنت أي أمدري لباتو أي صومرتي هذه أدوب ربضان ومدن دي لهاي نيد وناك أيو كوغي هاي وحوق رقاري ونيدا وناك سن أي مركب ورن حرمة ودي دتك عسو جيين قبيل خود دقالما يي سامان تسكو هستي ما انتنا دتك نوا كاسو شخاكو مدر سدان دتك عسي يغا انو قول حجرا او روائن انو ريريان او عالان كا اسو دي بيا عرورتا او كواسقا جامين هو ودن كا سومالان ورشي العكسين ايا مركا وحاس اولن دولد سومالان سي ايو غور تكتو oo cadawgan magaraasada ay ugu hortagto waa inay xeerarkaasi ay fulisaa anuu sababta kalaateen qabo in dawladdu hore siiray iyo tan musabbixu ay arrimahaas u fulayay waxaan filayaa inay tahay uun iyaga oo aan dhaqaalahooga inay samaysan karaan iyagu aan kalsooni isku haysin waayo lacagtiini ummadda ayaa gacanta ku haysa maanta waxa loo baahan yahay inuu lacagtiina inagu isu geyno iyo maskaxdeenna midayno waxaanu qabsan karnaa samayno aanu ka maarnaba adduunka iyo magaraasa allahu mustacaan iyo soomaali talyaani lacagteena la siiyo iminka musabbixi waa ragnaada lacagteena la siiyo soomaali talyaani ayuu magaraasa ku qabsadaa oo intan baa magaraasa hadda uu cala kul xaal daba ordaya marka bal waxa wanaagsan intuu cirka eegay musabbixi bal inuu ummadda eegay awoodda ilaahay ummadda siiyey يا أم يا إلهي سجى أود سيء إلهي أود بسيء سجى أنا سينين سامري تلاني مدحوظ
waa kow isaga ummaddiibaa daba socoto oo hadduu war maanta yidhaahdo waxaanu maal gashanaynaa warshadda berbera ee sibirka reer soomaaliyana lacagtiina keena oo guddi fiican oo aamina u sameeyo waxaan qabaa laba bilood nagu qaado mise warshadda inaynu diyaarino kharashkeeda de muuse bixi ilaahay ma garansiin cirkuu eegayaa wuxuu eegayaa yurub buu eegayaa iyo baryo iyo dawarsi buu eegayaa siir ayaa ilaahay ma garansiin isna dawarsi iyo wuxuu eegayay iyo magaraasa iyo cirka ayuu eegayay marka anu waxaan oran lahaa war ilaahayba ummad ku siiyey madaxweyne muuse biixiyo ku adeecaysa oo ku doonaysa ayuu ilaahay ku siiyey oo ku rabta ayuu ilaahay ku siiyey ummaddan waxa weyaan baaq u diro waxaa tidhahda war inuu dhulkeenna maal gashanee hantidiina isku soo dara intaad eegaysid wax yaroo la siinayo soomaali talyaani ama aad lahay adduunka war baabuurna siiya afar baabuuroo dowladdeenna la siiyo ayay dowladdeenna ku faraxsan tahay ay caawiyo caalamku qolada caalamka isku sheega ayay ku faraxsan yihiin bal imisaynu samayn karnaa maanta awooddeenna imisa haddii inta haddii hal milyan oo qof oo min laba boqoloo dollar soo ururiya imisay noqonaysaa dee laba siirooyin xaggaa kale ka dhig laba boqol oo milyan waxaanu ku samaysan karnaa warshado waaweyn warshadda sibirka hadday ugu badato badato warshadda sibirka ugu badato badato qiimaheedu labaatan milyan ka badan mayso warshaddii laydhka waynu samaysan karnaa iyada warshada laydhka oo xashiishkan magaalada buuxiyey inu ku gubno waayo xashiishkan waxaa loo baahanyahay in recycle lagu sameeyo oo allaahu mustacaan iminka halka maynu ka soo qaadayna dooxii argasaa laga soo qaado xaggaynu geynay meel kalun baynu geynay oo bannaanu baynu dhignay xashiishkii waabal aaseeba ka soo qaada xashiishkii muu dhimanee ciidda hoosteedu ku jiraa ciidda intaa lagu aasay oo dhima waa baaba waxba kasoo bixmaayaan waxba kasoo bixmaayan marka xashiishkan wuxuu baahan yahay in la farsameeyo farsamada lagu sameynayana waxay tahay in lagu sameeyo recycling habka recycling lagu sameynayana waxay xashiishkii inaynu gubno oo magaraasa marka xashiishka la gubo saaladii xoolaha horaan uga hadlay barnaamijkaasi oo magaraasa barnaamijkii ala sonkorka maxaan ku dhahaa haddii ilaahay idma subxaana wa tacaala haraagii marka warshadda sonkorta la sameeyo sonkorta qasabka la kusoo kureeyo haraaga soo hara ee la tuuri lahaa laftigiisa waxa weyaan waa la gubaa marka xashiishkii iyo haraagii qasabka ama si ala sonkorka qofka suu yaqaano digadii xoolaha waxaasoo dhan waa lasoo qaadayaa moofa lagu gubayaa moofada marka lagu gubo biyaha lagu kululeynayaa biyaha marka la kululeeyo biyahaas waxay dhaqaajinayaan mashiino waaweyn oo loo yaqaano turbiino mashiinadaasi turbiinada waxaynu ka helaynaa oy dhalinayaan electric jaban oo raqiisa oo qofkeen ugu yar iska bixin karo dadkeen ugu yar aan waxba haysan magaraasa aan awooda lahayn loo iska bixin karo ama haddii ladoono bilaashba lagu gelin karo waayo korontadan maaha koronto ku shaqaynaysa diesel iyo shidaaltuna kuma shaqaynayso marka waxa weyaan war horumarkii waddankeena horumarina gacanteenu ku jira haddaba nin horumarkiisii waddankiisa gacantiisa ku haysoo dana aan garanayn tawaamo subxaanalla arrinkaana garashkiisa waxaa laga rabaa madaxweynaha koowka ah oo ugu horreeya madaxweynaha ilaahay ha garan siiyo ayaanu leenahay maanta awood ummaddan leedahay madaxweynaha ilaahay ha garan siiyo ummaddana awood bay maanta leedahay ay kaga faa'iidaysato waddankeeda oo waddankeeda ku dhisto ayuu ilaahay siiyey lacag bay maanta haysataa soomaaliland maanta lacag baa taalla ubajoogtii lacag bay hayaan qof laba boqoloo dollar waaya ma jirto ummaddana waxay u baahan tahay un jihayn in la jiheeyo lagu jiheeyo horumarka waddankooda iyo maalgashiga maanta haddii khayraadka waddanka loo xiro shaqsi haddii layaa war hebelow maal gasho adigaa lacag leh warshadda sibirka oo kale hebelow maal gasho waa khalad arrinkaas waa gaf ummadda laga gelaya waayo nin lacag haystun baad leedahay ummadda wixeedii gacanta ku dhigo kusii gumayso waa dembi haddii qof sameeyana de lagaga hari maayo waa arrin gaf oo soconaysa tan maanta hawadu see u socoto inbaa taana looga hadli doonaa dhammaan mayso waayo tan maanta hawada waa eedda wax la saaraya siyaasiyiin soomaaliland iyo wareejiyeen hawadeennii oo saxeexeen la iloobi maayo adduunkana maanta waxa weeyaan internetka youtube-ka facebook wax kastaba waa record lama iloobayo tallaabo kastoo maanta aad qaado jirka dambe boqol sano dambe way dhegaysanayaan magac baana ku bixinayaan
أمويكو أماني أمويكو عايو حكونا تناكيح باي هبل هبل عين كاها حكوارك هادو ماشي عندك كبكوهين بكوارك دونانو ومد أنجيس بو تهينين ولكن واحد ومد أن تهين بو بانتاي أنتوه هيستا وقلو يقول لها مدحويلها مانتا تشوغة مسبيح عبدي واري ميس دورها كاهرو ويحا كاهرو مانتا دقالها كوديرو وحبها إيجن أجنبي وحبها إيجن وحبها كوما هيان أجنبي أجنبي ما وحبها كوما هيان وحيرا أقوق بدنا وانتا كوي ما دانا كو إيجان يدنو شايين البختي دي وحبها كوما هيان وحبها كوسو كل المايا أجنبي والمقانا انتا سنان المقرسة أقول أولينا قف كستابة قول بيسا سؤول لستو أيو لي إلى هين مسكح بو نسيه إلى هين هداد ديرتو على وعدي وإلى هين ملك هداد ديرتو وتكون ديرتو دقالها ودك ما تيادستو وحا هبالة إلى هين كلك عن قفنين وحا هبالة إن أمدكو تعلانسو وحا هبالة إن دتكينو الشقيه ليان دليل دي ناسي ما تشقالا عدو قناع مقران ساكل بو يوري حمر كوبا بابا عيه انت اللي شقانو كسينا سمعتني أنك جاب حسوا وحوير قلت كنا صار مشقوين بوده لها مركا ورشدي سيبر ككو صلح مشروع وقومهم سنة ما أنت إسرائي كرا أفر برده أفرت مشروع ما أنت قومهم سنة ما أنت إسرائي كرا أنا هرنا وصل بندق هلكن كو وورشدة سيبر ك ودت أمد وما لقش كسميسته أمد العقدة سقويسه كو تزوامد أقول يهنيتي نو سمي لهاينا شينا كسو كريسن مريكا بالغا سو كريسن يورو بالغا سو كريسن مشاري وحي وبهاين غوري يا غاري يا امان اين بو باه انتينا والله يا كو تاسوا ميد تلابات مشروع على بعض وحي و دام كينو كدسنا سيبركي انو كلاس احنا ورشد دلكينا سيبر كبوخو دام كاسو دام واو وينو دنت سو مليون لتر نو قبطه اللهم استعان دام كو حنا كبيرنا دي خضارتي عنتدي بريسكي أنا واحد أقول مثلاً كبير نواح نقول هو على سونكر كا على سونكر كا أنا اللي بوجد ده يعني كله هي بدو وجد كو وحوي هو سونكر تيون كلا صباحنا وده عنكم وأنا قاعد استعمله فرا بدن له كلا بعدنا وحوي يعني الكول بكو سمينا الكوش مركز سمينا الكوش ما أنت عالم كو حكورة قاشية بابور تلو قاشية ما أنت ده كو كجورة يعني شيدال كي لقسو سين كيو حا ليس كيلك سوق هذه ما أنت حوي عالم كوب حكوك قفص هذا بابور تلقوه قاتشيا والكول أما إلكتريك حوي الكول شاسي هيكون قاسينا بابور تينه نقدا كلا صوب حنا ينو صو صارنا العقد وين أوديك مسا وحوي أن تبدأ بشقة كيلية كوي بارول كوي الكول شيء فيني كوي الله مستعان بيري على قصبك كوي غوري كوي سكرت سي ايبني وها سود هدابا هاراغي كسو هاراي على سنكر كي ورشدي سكرت سو تورتي قشي نقون مايو وحنا حولهن نسين نايونو كو نفقيننا وحنا الله مستعان وحا ويان ورشداسي الكتريك اينو غينينا بركا ورشدا الكتريك ما كاينو غينو دي وينغاسي سان هورو سو شيغي حشيشكي يو هاراغي على سنكركا iyo digadii xoolaha waxa ay meel ku gubeynaa markeenu gubno mashiinadaas ayuu dhaqaajinayaa sawirka shakiye turbina loo yaqaan electric bin soo saarayaan raqiis oo jaban oo inuu dadkeena masaakiinta ana bilaash balosi iyo ila reerka inta la diwaan galiyo dadkii la ku diwaan gashayno ser maanta inuu nahay ahaan mayno diwaan baan sameysanayna umada waxa ku qaybsan yihiin umada inta waxaysata inta dhaxdhaxaadka midal klaaska ah أنت دبى صعدت من الجلاس أنت وحبها هيسن يدتك واوين لفتودة في ده الحنشر كوين الآن مقرن هالشقين كرين ده حق بيكو ولا هنا الدوز بلاش نقطه مركا وحكلو أنا دياري حبكي دتك واوين الله مستعان لو قدق لها الدوز وده وحي الحنشر مقرن سا كوين عين ومد رسو ملا الدوز يجو أبي حن لهاين وايو وحي لحين شركوين وحا حين هي خرج كدوودة وحي كير كوبي الحنشر هذا هكا برابط كون كنا قندونا إن شاء الله بنا كريم لكن سببته بحنا واحد هاي أما هفكو بحنا واحد هاي دوقف كستوري سومال لان يروح بحنا يا بشي أفر كنو لان أيو بحنا يا أفر كن
oo laana ayuu bixinayaa waa half dollar ay qiyaastii ku dhowdahay oo konton senti oo dollar ayuu qof kastaaba bixinaya. Marka waxa weeyaan saa anigu aan u eegay hal milyan oo qof ayaa bixinaysa kasoo qaadba Allah mustacaan lacagtaasi wixii ka yar covid xinjir dadka 4,000 oo laana ayuu bixinayaabaanu qof kastaaba. Marka hal milyan oo qof ayaa bixinaysaba kasoo qaadba kharashkii 4,000. marka lacagtaa inoo ururtay de sanduuq uu sameynaa sanduuqa lagu daweeyo dadka waaweyn farmasiyada dawooyinka keenaya xanuunada wadankeena ku dhaca dadka waaweyn waa la yaqaanaa dawo xanuuno kooban. Marka farmasiyada ka shaqeynayaana maaha farmasiyo ishoodu tahay inay macaash sameeyaan, waa farmasiyo dowladdu ay magacaabayso oo sameynayso oo dawooyinka soo qaada oo markaa dadkii waaweynaa dawooyinka u baahnaa saa dawooyinkii lagu siiyo. marka barnaamijkana mar kale ayaan inshaa allah bilaahi kariim aan ka hadli doonaa. Waan garasa waan eegay afka Soomaaliland ay dadkeena waaweyn aan uga bixin karno dawadooda kharashkooda. Qof kastoo Soomaaliland jooganada wuu bixin karaa 4,000 oo laana, xitaa ka kaaliyoonaha sita ayaa bishii laga qaadi karaa 4,000 oo laana. wax ay dee dhib ay ku leedahay ma jirto, waa laba koobo shaaha oo bishii laga qaado. marka labadaa koobo shaaha lacagta inoo goynaysa ayaa kuu daweynaysa dadkaagii waaweynaa ee ka weynaa 60 jirka, kharashkoodana waxaa bixinaya wixii ka yar 10,000 jir. insha allah bilaahi kariim mar dambe ayaan barnaamijkaasi aan ka hadli doonaa. marka waxa weeyaan horumarka wadankeenu gacanteena ayuu ku jiraa reer Soomaalilandow, gaar ahaan madaxda ayaa ah inay arrimahani iyagu dhaqaajiyaan oy socodsiiyaan. barnaamijkaasna dib ayaan uga faallan doonaa insha allah bilaahi kariim. intaas ayaan ku gabagabaynayaa maanta. waan salaamayaa dhammaantiinba. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.